aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaad halkan nagu soo booqataan. Aad iyo aad baan nii soo dhoweynaynaa. Aad baan garanaysaa hawsha iyada imashadiinaasi waxaan u aragnaa ama aan aad iyo aad u qiimo badan. Farxad dheeraada bay noo tahay runtii. Inagoo isku warrami doona haddii Alla yidhaahdo. Qodobka imika aan u baxay waa qodobka soo dhoweynta. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ku soo dhowaada dalkiina. كسور دوادة مجال دينا كسور دوادة دتكينا كسور دوادة بعاني نلاقي هاي سور دوادة وحوي دقيدة يعني مشورتي ورقي تجي شركة أديس دراد مركا وحوي آدي آدي آد بعرفتي ما أنت يعني سور دوينا فرحة دير على النوت هاي هوله إن هو يعرفينا كلام ويمكش لك صندونا لكن وعن نلاقي هاي أنا يكو هذي نقيب تسور دوي ياش يلقى سيجوكتي soo dhawaada walaalahay soo dhawaada aad iyo aad iyo aad soo dhawaada ku soo dhawaada saan horba u sheegay soo dhawaada nileenahay wabillahi tawfiiq salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh anaguna walaalahay ee dareed naga soo horeeyay aanu maanta soo booqanay aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa assalaamu aleekum warahmatullahi wabarakatuh way ka mahadnaqaynaa soo dhawaynta diiran ee magaalada dabadeed naga hortimaadeen idinkoo u hagar baxay soo dhawaynta iyada aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dukulle wixii wara iyo wixii hadalayna way noo dambeynayaan soo dhawaynta imika iyo mahadnaqeeda aad sheegteen baan anana ka jawaabaynaa aad iyo aad baan mahadsantihiin waana ku faraxsanahay sida diiran diiran ee aanu soo dhawayseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana mahadsantihiin anoo sharafa maanta inaanu halkan ku soo dhawayno magaalada Buurama wafdi ballaaran oo dhaqankii dir ka kooban oo salaadiin boqorro ugaasiyo ka kooban iyo aqoonyahanno kale oo u badan waftigii ka qayb galay shirkii dir ee sababa inay maanta booqasho nagu yimaado magaalada Buurama oo aanu si kalgacayl aanu u soo dhaweyno waxaanu u soo dhaweyna un leenahay waftigaa ballaaran ee dhaqanka isugu jira soo dhaweyn fiican soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladiinnii ku soo dhawaada dadkiinnii iyo ummadiinnii awalba waanu isku imaadnay laakiin maanta run ahaantii tan way ka duwan tahay waxay uga duwan tahay dad walaal ahaa oo muddo kala maqnaa maanta isku imanaya waa beelihii dir oo arrimahoogii aanu aad iyo aad u soo dhaweyno waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada haddii Alla ka dhigana halkanna waa la isugu iman halkiisana waa la isugu tegi meel kastoo magaalada Soomaaliyeedna waa la isugu tegi doonaa si aynu hawlaha u dardar gelinno oo walaaltinimadeenna iyo isku xidhnaanteena aan muujino haddii Alla ina intaasan kusoo gooyno asalaamu calaykum waraxmatullahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiiran laa yumdiin aad iyo aad bay u mahadsiiyiin salaadiinta gobolka awdal ee beelaha direed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina soo dhaweeyeen sida sharafta iyo karaamada iyo milgida leh inoo soo dhaweeyeen aad baan ugu mahadnaqayna waxaa la yidhi qofkan ibn aadan ku mahadnaqay ilaahay inuu mahadnaqo anaga sharafay nootay iyo karaamo maanta waxaanu ka soo baxnay saaga 8 iyo barkii cabaar ilaa 9kii meelahaas caasimadda shabuurada Soomaaliland Hargeysa waxaanu u soo baxnay gobolka awdal caasimada labaad Buurama waxaan lagu hor yimidba meel u dhow goray cawl aad iyo aad bay u mahadsiin salaadiintu sida sharafta leh karaamada inoo soo dhaweeyna waxaan ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad suldaanku ugu mahadsan yahay oo de waa suldaan saddexda gobol awdal salal gabili waxaan leeyahay suldaan samatarna aad u mahadsiin gudoomiyaha guddida qabanqaabada beelaha direed Suldaan Cabdiraxmaan isna aad baan u salaamayay salaadiinta kaleba waxaan leeyahay ilaahay hayda shafro si aad noo sharafteen wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh